haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay inaysan weli wax jawaab ah ka bixin weerarkii dhawaantan ka dhacay xarunta dowladda hoose Xamar. Warbixintan waxaa sii aanbaqaadaya Xuseen Cabdullaahi Maxamed. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay weerar qarax loo adeegsaday ay ku qaadeen xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir 24-kii bishan, waxaana halkaasi ku dhintay mas'uuliyiin badan iyo shaqaale ka tirsan xarunta gobolka. Dadka weerarkaasi ku dhintay waxay gaarayaan 10 qof, waxaana ku dhaawacmay dad ka badan 10 kale oo ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yiriiso. Wariyaha amaanka ma shaacin nooca weerarka, waxaana soo baxaya warar sheegaya inuu ahaa weerar ismiidaamin ah oo ay fuliso qof dumar ah, halka warar aan badnayn ay sheegayaan inuu ahaa qarax goobta lagu diyaariyey. In xarunta gobolka oo ah meel aad loo ilaaliyo ay galaan Al-Shabaab waxay marqaati ka noqotay habacsanaanta amniga dalka iyo qorshe la'aanta dowladda. Sidoo kale arrintan waxay toos ku ifisay in aan lagu kalsoonaan karin amniga xafiisyada dowladda, maadaama uu weerarkan ku dhaawacmay gudoomiyaha gobolka oo ka tirsan xubnaha ugu sarreeya ee hoggaanka dalka, sidoo kalena uu ka badbaaday wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobay James Swan. Dhowr su'aal ayaa ka dhashay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose, kuwaas oo kala ah: qaraxa dhacay ma waxa uu ahaa ismiidaamin, mise wax goobta lagu diyaariyey? Sidee waxyaabaha qarxa ama qof isuu midaamiya ku gala xarunta dowladda hoose? Yaa weeye qofka Al-Shabaab u sahlay inay galaan aqalka dowladda hoose oo ka mid ah meelaha aadka loo ilaaliyo? Miyaysan arrintan caddeyn u ahayn in Al-Shabaab xubno sare ay ku leeyihiin xafiisyada dowladda? Dowladda jawaabtii loo baahnaa ma ka bixisa weerarkan? Dowladda Soomaaliya miyay ka go'an tahay inay la xisaabtanto hay'adaha amniga? Haddii ay ka go'an tahay, maxaa loola xisaabtan waayay mas-uuliyiinta amniga ee xarunta la weeraray iyo kuwa kale ee ka sarreeya? Cabdullaahi Nuur Xaashi oo ka mid ah saraakiishii hore ee sirdoonka qaranka ayaan weydiiyey dhaawaca ee dowladda iyo qarankaba ku tahay weerarkan ee Al-Shabaab ay ku galeen xarunta dowladda hoose isla markaana ay ku dileen mas-uuliyiin badan. Xarunta gobolka Banaadir oo sida la sheegay ay aad u adag tahay in la galo, sababta ay ku dhacday inuu qaraxaasi xafiiskii iyo kursigii gudoomiyaha iyo gudoomiyaasha uu gaaro waxa weeye waxa la yiraahdo waa wejiga, qiimaha wejiga waaye, oo ah qofkan hala sii daayo ama qofkan qof uu la socdaa. Amniguna waxaaba ka xaaraana in wejiga qofka iyo garaadihiisa iyo magaciisaba ay qiimo ku dhex yeeshaan. Amnigu waa inuu ku shaqeeyaa qodobo xadiid ah oo aan xidila ka tallaabsan karin oo hadda maqan. Xiliban Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaba in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan raalli ka ahayn in lala xisaabtamo mas-uuliyiinta amniga, isla markaana dhowr jeer ay sawirtaa ku sameysay in la weydiiyo su'aalo ku saabsan habacsanaanta amni ee dalka ka jirta. Mushkiladda taagan ee shakiga imaanayaba waxa weeye mas-uuliyiinta qaar ka mid ah amaba xilkan wax ku leeyihiin baad sideedaa iyo shaqada noocaan ah. Haddii khalad maaliyadeed la soo sheego, madaxdii saraa hor istaagayso oo aanan ogolayn. Haddii amni dhibaatadan oo kalenta ay dhacdo, bedelma dadkii meeshaasi u taagnaa on sport ama isla markaasba baarinta lagu sameeyo, yacni wax xun ifaala u bixi lahaa, way caddahay in la dabaray haddaanan ilaa hadda waxba loo soo qabanin. Al-Shabaab waxay marin habaabin ku wadaan hay'adaha ammaanka, waxayna soo saarayaan warbixinno isdaba joog ah oo ku saabsan weerarkan. Warbixinada Al-Shabaab ee qaraxa waa aan islahayn, waxay u muuqataa in lagu jahwareerinayo hay'adaha amniga ee baaritaanka wada, waxayna ku dadaalayaan Al-Shabaab in aan la helin xogta qaraxa si aan loo ogaanin cidda u fuudaysa inay galaan xarunta gobolka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre weli kama uusan hadlin weerarkan xataa kama tacsiin, halka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax ka badan 24 saac kadib uu isugu yeeray hay'adaha ammaanka mana qaadanin go'aanno lagu qanco. Cabdullaahi Nuur Xaashi ayaa qaba in madaxda dowladda Soomaaliya aysan ilaa hadda muujinin dareenkooda ku saabsanaa weerarkan ay dad badan oo mas-uuliyiin ah oo haldoor ka ahaa gudaha dalka ay ku dhinteen. Fududayntii ay fududaysteen mas-uuliyadda ka saaran xagga amniga ay fududaysteen ayaa waxay bixisay jawaab iskeeda oo ah mar haddii gobol gobolkii la galay madaxtooyada ku xigta xafiiska prime ministerka ku xiga, hadda waa lasoo dhaafay qofaa meelaba lagu dilay, qofaa gurigiisa lagu dilay oo individual, hadda waxaa la marayaa test waaye, xarumihii ugu dambeeya waaye, oo ugu securityga badnaa, oo ugu qarashka badnaa, oo ugu qalabka badnaa, oo layslahaa waa meelaha amniga ah ayaa hadda testigii maraya. Dad badan ayaa qaba in Al-Shabaab ay u fududahay inay weeraro kale ay ka geystaan xarumaha muhiimka ah ee dowladda, waxaana muuqata habacsanaan weyn oo dhanka ammaanka ah. Jeneraal Maxamed Nuur Galaal ayaa amni darada dalka ka jirta iyo guuldarooyinka ku yimid in Al-Shabaab dalka laga saaro waqtigii loo qorsheeyay wuxuu ku micneeyay labadan qodob. Waxaan isleeyaa maaragtay dabarkaan oo dhamaan xalaawayaala
in la iska qabsado oo yare wax kale oo waana iyo majlis warkaas lagu dayibaayo marka hadee waxaan kala galan lahaa in dadkii arrintaas ka shaqayn lahaa inayan jirin iyo qaabkii looga shaqayn lahaa inayan jirin haddii dalkii jira laakiin qaabkii maqan yahay waxaa faa'iida ma leh haddii qaabkii dadkiina uusan jirin fulila ayana qayb ma leh waa khasaare kale haddii labadiiba maqan yihiinna waa wareer iyo waali waa ka sii daran waa ka daran dibi dhaal weerarkan ay dagaalamayaasha al-shabaab ku qaadeen aqalka dowladda hoose waxa uu dharbaaxsho kulul ku yahay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo labadii sano ee lasoo dhaafay hoggaankiisa ku guuldareystay inay al-shabaab ka adkaadaan sidii uu ballan qaaday ka hor iyo kadib doorashadiisa qubarada amniga ayaa qaba in madaxweynaha soomaaliya halkii laga sugayay inuu al-shabaab dalka kaga saaro waqti kooban hadda uu maalin la'yahay sugidda ammaanka dhowr xafiis oo ay dowladda ku leedahay xaafado kooban oo ka tirsan gobolka banaadir warbixintii wariyeena xuseen cabdulla maxamed khilaaf ayaa la sheegay inuu soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xasan cali qeere iyo hogaamiyaha maamulkii ahlusunna ee gobollada dhexe macalin maxamuud yoonis duraan cali warkan haynoo faahfaahiyo wararka ka imaanaya magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug ayaa sheegaya in kulamo looga hadlaya xalinta khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay hogaamiyaha ahlusunno waljamaaca macalin maxamuud iyo ra-iisul wasaare xasan cali qeere ka socdeen magaalada dhuusamareeb kulamada lagu xalinaya arrinta ayaa waxay u dhexeeyeen erga ka kala socota qeere iyo macalin maxamuud waxaana labada dhinac ay kulamadooda uga hadlayaan sidii loo dhammayn lahaa arrinka ergada ka socota macalin maxamuud ayaa waxaa ka mid ah sida aan ku helnay ilo lagu kalsoonaan karo wiilka macalin maxamuud u dhalay laguna magacaabay cabdisamed macalin maxamuud iyo wasiirka qorsheynta galmudug cabdikaafi qaaf halka kuwa qeyro ka socdaanna ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda soomaaliya ergada ka socota qeyre ayaa ergada kale ee macalin maxamuud waxay u sheegay in heshiiskii ay galeen qeyre iyo ahlusunna uusan waxba iska bedelin macalin maxamuudna u sheegaan in ammaanka dhuusamareeb uu faraha kala baxo dowladdana ay mas-uul ka tahay ammaanka dhuusamareeb ergadii ka socotay macalin maxamuud ayaa la sheegay inay hogaamiyaha ahlusunna ku wargeliyeen hadalka jawaabna maanta lagu sugayo macalin maxamuud kulamada labada dhinac ayaa soo bilowday xalay waxaana uu soo gaaray maanta barqadii dhinaca kale wararkan ka helayna magaalada dhuusamareeb ayaa sheegaya in maanta ay kulmeen hogaamiyaha ahlusunna macalin maxamuud madaxa xukuumadda galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan iyo sargaal lagu magacaabo cabdirasaaq al ashcari oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ahlusunna waxaana wararkan ka helayna kulamadaas looga hadlay arrimaha saacadihii lasoo dhaafay ka jiray deegaanada galmudug shalay ayaa la sheegay in diyaarad sidey ciidamo booliis ah gaar ahaan kuwa sida qaaska ha u tababaran ee loo yaqaan haramcad muqdishona ka ambabaxday loo diiday in magaalada dhuusamareeb ay cagadhigato diyaaradda kadib amar la sheegay inuu ka soo baxay macalin maxamuud ciidamadan oo tiro ahaan lagu sheegay boqol askari ayaa kala shaki badan uu soo kala dhexgeliyey mas-uuliyiinta dowladda iyo ahlusunna markana cadaado diyaarad wadayn ciidan ayaa maanta waxaa laga soo celiyey magaalada cadaado ee gobolka galgaduud wariyihiina sharmaarke suule oo ku sugan cadaado ayaa waxaa khadka taleefoonka kuula xiriiray cali suxaif oo istuudiyaha muqdisho ku sugan waxa uu weydiiyey magaalada cadaado iyo sidoo kale maanta diyaaradaasi laga soo celiyey waxa ay tahay maasanta cali suxaifow diyaaradan oo siday kasoo degi rabtay garoonka diyaaradaha cadaado islamarkaana siday ciidamo gaaraya ilaa boqol sida la sheegay ayaa dib uga laabatay markay soo gaartay hawada galgaduud gaar ahaan cadaado waxaa la sheegay diyaaradda ciidamada wadeen ka timid magaalada muqdisho caasimada soomaaliya islamarkaana markii hore ay qabtay inay kasoo degto garoonka diyaaradaha ee caasimada galmudug ee dhuusamareeb laakiin markii halkaas ay suurtogeli weyday dabcan la damcay in laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha cadaado hase ahaatee iyadana maaragtay dabcan ay suurtogeli weyday oo dib loogu celiyey magaalada muqdisho caasimada dalka lama oga sababta dhabta cali saxiif dib ugu laabatay diyaaraddaasi hase ahaashee wararka qaar ayaa sheegaya inay jirto maaragtay amar ka yimid dhanka madaxda dowladda federaalka gaar ahaanna dhanka ra-iisul wasaaraha oo diyaaraddaasi dib loogu celiyey magaalada muqdisho maamulka magaalada cadaado ilaa hadda arrintan ma ka hadlay cali saxiifu guddoomiyaha degmada iyo ku-xogeenkiisa oon la hadlay waxay ii sheegeen inaysan xog ka ogeyn diyaaraddaasi ciidamada wada iyo imaanshahooda cadaado islamarkaana lagu soo wargelin sidoo kale waxay ii sheegeen inaysan xog kala socon diyaaradda celinteeda iyo maaragtay amarka lagu celiyanaysa iyagu xog ka ogeyn
maxkamad ku taala Kenya ayaa xukun waxa ay ku riday rag u dhashay dalka Hindiya oo lagu eedeeyay inay hub u geen jireen Al-Shabaab. Mariyama Abdulla Xasan ayaa warkan faahfaahinaysa. Maxkamad ku taal magaalada Mombasa ee dalka Kenya ayaa dhageysatay dacwad loo heystay afar ruux oo Hindiya kuwaas oo lagu eedeeyay inay hub ka iibinayeen xarakada Al-Shabaab oo ka dagaalanta Soomaaliya iyo Kenya. Wargeyska The Star ayaa qoray in afartan ruux oo ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya haddana ay ku lug yeesheen kiis ah inay hub u gudbiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayagoo ka soo gudbiya xadka Soomaaliya iyo Kenya. Dacwadoogayaasha ayaa sheegay in afartan ruux oo Hindiga ah saddex ka mid ah ay wada dhasheen, waxaana la horgeeyay cadeymo booliisku ku sheegeen inay baaritaanka ku ogaadeen. Hubka ay Al-Shabaab ka iibinayeen waxaa lagu sheegay inay ku jiraan qoryaha fudfudud iyo bambaanooyin sida booliisku ay sheegeen. Baaritaan lagu sameeyay guri ee magaalada Mombasa ka degan yihiin ayaa booliisku ku sheegeen in ay ka heleen hub fara badan, kaasoo qorshuhu ahaa in Soomaaliya loo soo gudbiyo kadibna Al-Shabaab laga iibiyo. Magacyada Hindida lagu eedeeyay inay hubka u keeni jireen Al-Shabaab waxaa lagu kala sheegay Baktash Agash, Gulham Hussein, Ibrahim Agash iyo Fijerin Gozwami. Eedeysanayaashan ayaa la sheegay in hubka laga helay gurigooda ay isku ilaalinayeen maadaama ay dhowr jeer la kulmeen hanjabaad ay sheegeen in ay uga timid cid aanay garanayn. Wafdi uu hoggaaminayo wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa. Ergiga qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swam ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa, waxaana la filayaa in uu kulamo la yeesho madaxweynaha Soomaaliland iyo mas'uuliyiinta kale ee maamulkaasi, isagoo kala hadli doona arrimo dhowr ah. James ayaa markii uu ka tagay Hargeysa waxa uu booqday xarun xirfadaha kala duwan dadka lagu baro oo ay maalgelinteedu leedahay ama iska kaashadeen hay'adda qaxootiga ee UN-ka iyo sidoo kale macadka shaqaalaha rayidka ee Soomaaliland, kaasi oo ka taageera barnaamijka horumarinta qaramada midoobay UNDP. Waxa uuna kulamo la qaadan doona ama la qaatay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi, waxayna ka wada hadleen sidii loo taageeri lahaa Soomaaliland. Waa booqashadii ugu horreysay wakiilka qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya James uu ku tago Hargeysa tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay, iyadoo madaxtooyada Soomaaliland ay soo bandhigi jirtay booqashada wufuudda caalamiga ah aysan weli ka hadlin safarka James uu ku tagay Hargeysa. Hay'adda UNHCR ayaa sheegtay in tirada qaxootiga Soomaalida ah ee ku nool dalka Kenya ay hoos u dhacday. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya. Hay'adda UNHCR xafiiskeeda dhadhaab ayaa soo saartay warbixin ay uga hadleyso xaaladda qaxootiga iyo tirada dadka ku nool xerada qaxootiga ee dhadhaab ee dalka Kenya. Warbixin bishii marka soo baxday xafiiska UNHCR ee dhadhaab ayaa qaybtiisa saxaafadda iyo arrimaha dibadda waxaa lagu sheegay in tirada dadka ku sugan xeryaha qaxootiga ee Xagardheer, Dhagaxle iyo Ifatu ay gaarayaan 2.17 oo u dhiganta 44%, waxaana 57% ka mid ah tiradaas lagu sheegay inay tahay caruur gaartay heerka waxbarashada iskuulada. 610 caruur ah ayaa dhigatay dugsiyada, taas oo ka dhigan in 49% caruurta aado xarumaha waxbarashada. Hay'adda ayaa sheegtay in 20 June 2019 dowladda Kenya lagu wareejiyay xeryaha qaxootiga ee Ifatu iyo Kambaguus, kuwaas oo albaabada la isugu dhuftay sanadihii 2017 iyo 2018. Hay'adda warbixinteeda kuma xusin tira koobka rasmiga ah ee qaxootiga ku nool xeryaha dhadhaab ee dalka Kenya, iyada oo sheegtay in tirada qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha Kenya ay marba marka ka dambeysa ay sii yaraanayeen.